السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بدن أو إذن كمذا وحال لسعوتين حالة مقالة كرد عضي مقدشو وليبا هلك اللي يرادو حافظة قلمدو مساجد كيالا هلكاس أورنين غيريو دي لقيي بلس جماعة دي إيو إمام كي مسجد كابا أي ديدين قفكاس إن لقودو كدو وحي إيوغو شاقين إن إهلكا أي شاقين نكا إن وها نين تاركو صلاة سيداسنا أن لقودو كنن دوت بدنا كرد لطي dadka baraha bulshadana aaday uga falceliyeen. Haddaba waxaa noo suura gashay inaan fursad aan ka helno oo uu noo ogolaaday Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kamid ah culimada ugu waaweyn ee dalkeena hooyo oo mas'aladan bal si fiican oo qoto dheer noogu sharxi doona. Sheekh Bashiir, bal arrintan ma ku soo gaartay? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأنا مقلي واقرتي شيخ بشير دب بدنا قاد ما عرفت اوجا فالعلناية او رهايا نينكا وليبا مسؤول كي مساجد كمركو هالين وقيب كم اذا عربة كله في دوقة ويلكا نينكا لنتي او للي ايا كحي غني اما نو شيغي ان ابي مرن او دوكن جري مرن او سن دوكن جرين ايو جري مركا ماشا تاغن تهي محاي دين تو كاقبتا ما ان لغو دوكا دو قفكاس مثلا انا لغو دوكنين او لو حسابيو تارك صلاة sidaasna maaragtay go'aanka ay qaateen culimadaas ay ku saxan yihiin. مر كان بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وكما ادعي لي رير كيس ورادينتا انا كنت باصلت هاي انت بس انا دوان اركي يعني الشيكه دوان مخلي وانا راح اجي كدب سيد علماء الشيخين لمن كاس مكانين مساجد كا نتار صلاه البيت المعمي يو نقضي ورتا مر كهر يعني ذات كهرتا دينتا إن عيبه هذا البار بار ما في إحنا عمل الدواء قالوا سي بعد سيد الشيء جاي تذكر لسه الدقار كم إذا إيش مركا هذين الشيء كان شيء لو به ما هاي لو واحد واحد واجبة إن الشيء كان كم أهين وفك ذي اللي قلت كذا صو حتى في عناين واحد يبقى كسر قال ما يقول كذي مركا قفكي ميت كأرت إن الشيء بحبتي صور بار بار شيء في عنا dadka muslimiinta waa saddex qaybood qof wanaag lagu yaqaano wanaag ku caanbaxay qof xumi ku caanbaxay iyo qof iska caadi ah iska xaal mastuur dadka maarka muslimiinta caamka marka qofka wanaaga ku caanbaxay iyo qofka muslimiinta caadiga ka mid ahi salaada si caadi ayaa lagu tukanayaa laakiin qofka xumida ku caanbaxay waa hadii lagu tukado dhiirigelin ay noqon karto ama la fasiran karo ninkaas inuu yahay nin fiican uu yahay marka kaasa laga hadlaa qofkii marka xumi ku caanbaxay taarik salaad kaliya maba aha qofkii xumi ku caanbaxay oo faasiq ah masalan dadka hadda fanaaniinta loo yaqaan gabdhaha isqaawinaya meelahaas ka boodboodaya nimanka fanaaniinta sheegto oo muusiga iyo dhaansiga iyo ragga dumarka isla cayaaray waxaasoo dadka ku caanbaxay waa laga yaabay in ummadda qaarkeed ay la fiican tahay ama la wanaagsan tahay qofka noocaas oo diin ahaan aan fiicnayn haddii markii weliba lala hadlay yacni ka joogsan waayey oo go'aankiisu yahay inuu fisqi sameeyo ama dadka waxun uu baro ama dadka uu macsiyada ku dhiirigeliyo qofkaasi hadduu dhinto maaragtay lagu tukan maayo gaar ahaan dadka magaca leh culummada ah macnaha qofkaasi janaaso dhiirigelin leh qofkaas looma ogola muslim waa yahay laakiin waxaa la rabaa in la dareensiiyo dadka qofkaanu inuusan fiicnayn marka jamaaco badan iyo masjid weyn iyo culummo badan ku tukan mahayaane dad yaroo iska kooban ayaa meel luuqa la galaaya haddii warkaas aan soo garamaysi marka taarku salaadka hadda gaal weeye gaal maama ka hadlaynaba laakiin waxaan ka hadlaynaa taarku salaadka in la caayo oo dadku ay ka cararaan oo dadku ay ka baqaan baa la rabaa garamaysi marka kii taarku salaadka in janaaso fiican loo sameeyo oo la mid ah janaasadii dadka caadiga ay lahaayeen ma istaahilo garamaysi aad yahay gaar ahaan culummada imaamka masjidka dadka la yaqaano dadkaas oo dhan ku tukadaan maaha qofka noocaas kale
النبي صلى الله عليه وسلم وقت الاسبوع دعضي ان ضد الذنب اللي هو هيستو دنتي اسكت الذنب حتى قف حتى الدين اللي قولها قف دنتو الدين اللي قولها دين كيسين هذا اذكى بحين سايس تشرنين النبي صلى الله عليه وسلم انه كنت كذا اي دين صوته معي تصوته حوية جنازته ونوع شفيعه اما ونوع ارجاء او كلاه وقف قد انت يا الهي ما ارد لو شفيع يا الهي وقف كان اي ما نجا محارتي حقي سي كصعنا وقف كان نجا لا صعنا وقف كان نجا يا مارتي حقي سان كهدلينا مركا هذا ادي قف كان راحي سيده كهدليسي قف معقول وين هذا الوقت أديا لكن هدي قف بلا راحي لفت هذا موت هرس قلاي سو بلمي أديا مركا قف كتارك صلاتك اما قف كفستي وكوحان بحي وما ركتي يعني ما توححن برا هي وما ركتي اما هنو غدا نكون فنانين او رقا اما هنو غدا كوا دوما روح اسقاون ايو ضدك الله الايمان ماذا حو ذا قاول الله الايمان ايو ايو معان كورا ايو واحا اسقالي الله الايمان ايو لما انتود ضد استاهي لسو دوين ايو جنازة وناكسن معها لقالسين ما هيو لكن الاحترام ما هيو الهي سبحانه وتعالى موقال في عن لقوهر قيل ما هيو هل ما استاهلان بركورك انت اسويه تقرم يا سيدي هذا نكون نقضوا يقول قد انت الا باربارا ما في حنا وهذا اخذ دارت هذا انا ما تشعليسن قف كل زعودي ميت كل زعودي لفتيسا من وحش الشيخه مناسب وما اهين تقرم يا سيدي لا يهدي له قبا يا مالا ولماذا انا ما اعرف علم ستكون ويا مركا قف كان هذا الشيخه ما اهين لكن هذه الشيخه هذا مركز اي ورقه الايمان يا موكته مركا مركا علم قف كان علم ستكون جرينين هذا قف تارك صلاة قف إلهي له هرقين كرو أما إلهي سي شرفان له هرقين كرو ما تقرم نسي سيب جمع هذه ويلي يمسجد كي علم ما لكن سي قارة دين بل قارة تلقيستو تذكر تكذان والله سوين كرا واقرت شيخ بشير مك أدو ما سن شيخ بشير موضوع هذا التاجن أو نكن وحير هدان كلها بنا waxa sheekh naftigiisa uu sheegay in wiilka laga xigtay oo uu leeyahay marna waa dukan kariyaa waa dukan jiriyay oo ma ahayn qof aan dukanaynin marna ma dukanaynin oo markii si loo fiiriyana dad badan ay leeyihiin ninku waa aqoonsanaa ilaahay jiritaankiisa nin diida ma ahayn salaadana waa dukanayay waxyaabo kale inuu uga mashquulay ama sheedaan ku xiriira laga yaaba marka qofkaasoo kale taaruk salaad miyaa lagu xisaabiyaa oo sida hadda aad sheegtay oo inaan haddii xitaa qof uu sheegay aan lagu dukanaynin mase hadiiba ninka mar uu dukan jiray oo uu sujuudi jiro inaan sujuudin uusan ahayn waa lagu dukanaa taarku salaadka axkaamtiisa waa lasu khilaafaa culamada qolaba si bay tiraaha laakiin yani qofka salaada aan tukanin oo dhan sideedaba iyo qofka ma mar tukada isku mid maaha lakiin say noqoto qofka xataa salaada ka tagtaga ama har salaad ka taga ama dhowr salaad ka taga culimadu ma aragta aan aad bay runtii uga hadlaan oo yani ma aragta aad baa loo caayaa marka aan hadda la gaysiin mahayo laakiin yani qofka noocaas ahaa oo salaada fududaysan jiray oo salaada makaanadeeda aan garanayn ama aan samayn jirin qofka noocaas ahi in ficilkaas oo kale ee dadka laga waaniyo oo dadka laga cabsi geliyo waa istaahilaa garamis gaar ahaan haddii waxay caan yihiin oo marka waxa aanka ahayn oo aan aad loo aqoonin in la isku dhiba maaha sheekhuna wuu sheegay shinuur macalin maarta shinuur cali jaamac anu sheekha oo caalima wuu sheegay in dadka la keeni jiray lagu tukan jiray oo aan la isweydiin jirin garmaysi saasayna iska ahaan jirtay marka haddii la baarobaara dhibaatada keentay ninkii maxaan ku waraa warka keenay rubti ayaana xoogaa culayska soo kordhiyey culayskaas haddana waxaa isaga loo baahnaa inuu sheego waajib ku aha ma aysan ahayn xayl qofka xun dadka waa dee wada garan lahaa oo maarta caanka ah marka qofka xun oo caanka ah ayaa ummadda laga waardiyey laakiin qof iska maarata aan la garanaynin iska mastuul xaal ah in aad maarata loo shaaciyo warkiisa shay munaasaba ma aha intaan sheega weeye marka waxa weye runtii waa maxaan ku waraa ummada maarata culimmadu marka say yeelayaan waxay ula jeedaan in dadka ay ka waaniyaan wacyigeliyaan in diinta la fududaysto salaaduna waa cibaado xaq lagu leeyahay weeye marka salaada adiga noolaa
marka adiga nooleed hadii salaada aad ka tagtid hadii mid lagu tukado ama ku tarayso صح. garanaysid. Marka intaan cilaaqaadka ilaahay hagaaji, intaan nooshay ilaahay u dhow subxaanahu watacaala dadaal, marka dhimatidna xoogaa waa lagu kaalmeynhayaayo maarata ilaahay subxaanahu watacaala lagaaga shafiicaya, xoogaa jug baa lagu siinaya haddii aan soo هادية maareeyo هادية garanaysid. In aan صحيح. maarata rogayni waxa aan bilaabayni qofkaas qof xataa maar xataa ilaahay سبحانه وتعالى لو شفيع كرم ما أحد صح قرمسي هذا هادية تلازم ويان وحويان وشفيعيد وإرجين وضدك مسلمين تسكو إيمان إلى قفك أنا جا أيها مار وضنا قفك أنا جا أيها كابرينا قفك أنا جا أيها كذا شفيعنا قفك أنا مجا عينا إنت استميت مجا عودة يتعذ عودة قفك أنا كعفي ساسو يمحنه ذي موجته آديا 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 قفك أصله مقام قفك سأستاهل ما marka sheekh bashiir arin yar oo bilaawgin aad si fiican u sheegtaa jirta oo ah in aysan ahayn ama fiicnayn in la baarbaaro qofka sida hadda aad ka dhawaajis dooda hadda taagan marka baraha bulshada iyo dadka laga hadlayana aad waxay dadka leeyihiin wax fiican waayo masaajid waa inay hadda kadib sidaan sameeya oo qofka la keenaya oo lagu dukan rabo janaasada ama soo dhintay la weydiiyaa inuu dukan jiray inuusan dukan jirin si dad badan masaajid ku imaadaan maxaa ka leedahay arrintaas arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Dadka muslimiinta qofkii la keeno lagu tukanayo in lagu tukadaa la rabo in la baarbaaro qofka maaha, ma garanaysid? Qofkii xun asagaa qarsoomayn, qofkii xun asagaa qarsoomaynin, ma garanaysid? Marka هادية in dadka lagu tukanayo in ilaahay caawidaan baa fiican. Maxaan ku laakiin qofka in la baarbaaro qofkii intiyuu ahaa maxaartay wuxuu samayn jiray baarbaartaanka baarbaartaan loo baahan yahay maaha. Yani qofkuna haddii maaragta caadi yahay qofka waxda dhib aysan jirinin qofka dadka muslimiinta iskama jiraan. Marka de qofkii wax gaar qaba asaga de qarsooninba soo garanaysid. Marka baarbaari shay sax maaha. Qofkii hadda de warka keenay culimada iyo dhibka mitka jirina isaga ayaa maaragta macluumaad aan loo dirsanin aan daruuri ahayn, daruuri ma ahayn inuu sheego xataa waajib kuma ahayn. Maxaa yeelay haddii lagu tukado isagoo taargu salaada wax ka baaya maala qofka ku tukada aan ogeyn garanaysa. Marka baarbaartaan ogola dadka muslimiinta inay fiican yihiin ba asal ah oo wanaagsan yihiin ba saas ay asal ah saasaa loo niyeysanayaa saasaa loogu talagalahayaa. Qofkii banaanka iskeeno asagu maarat xumida ku caanbaxa hadda sidaan kuu sheegay dadka masalan ku caanbaxaya maaragtay fisqiga iyo heesaha iyo isqaabida ku caanbaxaya ama baraha bulshada ku caanbaxaya ama qofka xataa ku caanbaxa in dadka dilo qofka dadka dila oo dhiigooda banaysta qofka mooryaanta waxaasoo kale maa ducaanka kulli waa isku galahayaan dhammaantood. Janaasada sharafta leh oo imaamka masjidka iyo culimada ku tukanaya ma istaahilaan. Saas weye insha allah baraka sheekh bashiir axmed salaad aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa sida dadka soomaaliyeed iyo aniguba aan nogu wada faa'iidaystay mowduucan aad u iftiimisay waqtigaaga qaaliga aad noo hurtin waan kaaga mahadcelinaa mahadsanid sheekh bashiir بارك الله فيك جزاك الله خير شكرا عليكم السلام